السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما نقياتي تو سلامي عشر كان عاود حكوس أبسي هاي سيدان اسكاري حرلين حي سيو دم أنا مستعمالنا فاير فوكس dad badan oo ay ka sheeganayaan xayisimaha ee badan ee YouTube daawanayaan markay daawanayaan ee website ee akhbaarka digisanayaan dibadda badan kala kulmaan inkii badan oo furmaayo midan xir marka sidaas ka xirta sahlan adigoona dibadda badan markan ee ahna shafee YouTube ka ee dib ayuu habay oo habeenay marka ee wixii Photoshop oo kale door iyo control filna ku jiro ee video-da computer studio qofka weyn wax duubo ee qofka weyn oo caawinna u baahana Skype-ga een aato sidii ay u maana insha Allah bina ka Facebookna oo soo yarnay kiga digana marka shala group aan sameeynay si aan u kala faa'iideysan shar bina dareen marka waxa sameeysa een browse ka bifur kadibna google iyo do gal kadib maga gashid waxa ku qoray saamashas at blog mas kadibna een linki ku hoos doonaysa in adblockplus.org browser ka soo doonaysa ama Firefox iyo si toos ah u adeysa ki ku fudud kadibna sida ay ku soo baxayso at le waxay rukaadi kadibna ku leeyahay ama ku dhameeyo install ku samay ay ku kadibna install ay ku samaynaysa waxay kadib sugaysa mata oo jeeda xayisiinti uu soo qaray inuu ka xiro APP ayaa ku qoran marka sida waqti haduu active gareysan yahay hadii aad tii marka update sameeyno saacadii za tools kadina at automaticisa kadina extension ka yabu subahayo kadu waxa ka doonaysa option ayaa tagisa kadina on ayaa leedahay hadii u baahanta inaad iska dhigtid in disable ka dhigtid inta ayaa dooranaysa marka uu sameeyna in oo ka dhigo all of them disable anyway marka uu baatan aan furo kadib oo jidada uu ka dhigay inuu uu saaray in kalarka guduudka ka qaaday kadib aan ka qaadno dib ayuu soo active gareeyna hadana oo jidada uu shaqeeyo marka aad waxyaabo uu jidada daawanayso kale waxa ku soo baxayo sida tan midna hadda uu jidada tagno marka YouTube ta argasa ama browser kasta aad booqatid sida ayaa ku soo baxayso markaas haday oo website ka aad booqanaysid waxyaabo ka daano gelinaysid qarkood ay ku leeyihiin iska xir adblock plus iska xir marka inta aad disable leedahay kadib marka wax ka dhameysatid oo iska xirisa sida darteed marka xayisiima badan ka xira video si fiican u daawan doonta waxyaabo badan iyo browser badan marka insha Allah bil karin wixii su'aalana insha Allah idinka soo jawaabi doona assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa jazakumullah Yeah.